kusoodhawada jeenkani ka faa'iido qoonaha xashmaanka casharka maanta ku baran doono isna waxa weeyaan sida like asta ama facebook page ka like tiisa facebook ayaga loo soo dhexdhigo ama website ha ahaado ama blog post ga ha ahaado loo soo geliyo oo aad facebook page kaaga usoo gelinaysid iyadoo dadku halkan kaaga like garanayaan page kaaga kuna sign up garanayaan ama follow garanayaan haddii aad kusoo xidhatid marka kabacdina muuqaaladii aad soo gelisay halka laga arkayo sidaasoo kale looga arkayo marka halkaasaad u samayn lahayd ayaanu ku tusi doonaa markaad blogarkaada haysatid marka waxaan sameynay mid diini ah website diini ah ama youtube diini ah jamaluddin tv bilnaynay marka kaas jamaluddin wuxuu leeyahay blog bloga uu leeyahay ayaan ku xiri doonaa facebook pagekiisa ayaan ku xiri doonaa sidaad kan oo kale ka faa'iidkan u sameynay ayaan isagana halkaas oo kale ku xidhinaa markaasi qof walba uu halkaa uga soo arko si aan marka brosiska la marayo ayaan ku tusi doonaa marka halkan mar kabacdi waxaad tegeysaa googlahaaga tegeysaa waxaad halkan ku qoreysaa facebook diplomat amba haddii aad ka weyd waxaad ku qoreysaa ad blogger facebook page like taas aad ku qoreysaa ad blogger facebook page baadi suwaarshi markaad timaadid hoos baad imanaysaa ka facebooka linkiga facebook aad ku dhufanaysaa kuwan kale waad iska deynaysa oo ka haddii kale waxaad ku qoreysaa diplomer oo ka diplomer facebook .com aad ku qoreysa ama like button social blogging facebook diplomer taasaad kali garanaysa markaad kaasa u kali garaysid linkigaas wuxuu ku keenayaa baseka facebooka ee linkiga halkan waxaad ka qaban kartaa waxyaabaha fara badan oo dhibanta soo gelin kartaa commentigaa soo gelin kartaa waxaa samaynkartaa commentiga postiyadaad kusoo xiri kartaa muuqaaladaadaa soo gelin kartaa groupka facebook pageka ayaa soo gelin kartaa like button keliyahataa ayaa soo gelinaysa inuu qofku like garayo keliyahata iyo inuu pageka markaan doonaynaysaan pageka oo kale ugu xidhno waxaan tabaynaa halkaasaad tegeysaa kuqonatay page blogingaasa oo kale garanaysaa marka bartaasa page blogging kreatid wuxuu ku keenayaa halkan pagekii aad ku xiratay ayuu san aada usoo dhiganaya halkaasaad uralka pageka soo gelinaysaa waxaad tegeysaa facebook pagekaaga kabacdina uralkaa sare ee halkaas markaad booqatid pagekaaga fadlan kana kusoo biru waa facebook page diiniya oo la yiraahdo jamaluddin tv .com aanu sameynay marka kaasaad kusoo biiri doontaa fadlan falowgaramba like saar isagana saar kaas fadlan jamaluddin tv kusoo biir oo like saar taas nagu dhiirigeli kabacdina linkigaa sare markaad soo gashid pagekaagii linkigaa sare ayaad koobi garaysanaysaa linkigaa sare ayaad saa koobi garaysanaysaa sa markaa soo kuti kandrolasiisutimid waxaad kusoo noqonaysaa pagekii facebook ee diplomatiga aad kusoo noqonaysaa kabacdi halkay ku qorantay facebook uralka ayaad saa u kale garanaysaa halkaasaad ku bixinaysaa sa marka halka kusoo kabisay jamaluddin .com-ka wuxuuna keenaya bartan buu ku keenaya meel banaan ku dhufatid wuxuu ku keenayaa facebook pagekaagii bartan u keenaya marka 554 like buu wataa muxaadarooyin baa sa soo gelin nadiina markaas adeed like tasaar fadlan like tasaar kabacdiina markaad argatid halkaas waxaad ku dhufanaysaa get codka waad yareyn kartaa haddaad doonaysaa hayadkan aad doonaysa inaad yaraysid intaasaro oo keliyaad aad ka dhigi karaysaa waxaad ka bedeli karaysaa halkan aad ka bedeli karaysaa oo halkan aad ka dhigi karaysaa imika ad ka dhigaysaa contom aad ka dhigaysaa kotamaadaad ka dhigtid banaanka aad geli karaysid wuxuu ku noqonayaa intaa yaro keliyaad u noqonaya intaas oo keliyata ayaad gelin karaysa haddaad doonaysa inaad wixiisa oo dhan gelisa ilaa bostiyadaas oo dhigtid la arkana waad ka wada masaxaysaa kabacdi banaankaasaa geli karanaysaa wuxuu dhan buu kusoo gelinaya kabacdi waxaad oranaysaa halkaas aad ku dhufanaysaa get codka receive aad oranaysaa codka ec kusaasuu sameeya cod buu saa kugu sameeya codkan aad ilaashanaysaa haddii codkaa faafo waa la jabsan karay marka saa u geli garaysatid cod generated tiraadid halkan koodkan ku sameeya marka koodkan ayaad koobi garaysanaysaa kaa koowaad baad koobi garanaysaa waxaad imanaysaa blogarkii ama gmailkaas aad u timaadid internetka meesha haga laga maamulayo blogarkan waxaad imanaysaa gmailkii aad ku sameysatay ama gmailkii ayaad soo gelaysaa marka gmailka soo gashid waxaad tegaysaa halkay ku qoran tahay sagaalka dhibcood baad kali garanaysaa marka sagaalka dhibcood kali garaysid waxaad tegeysaa hoos baan soo wadaysaa kabixdan ku qonaysaa blogger hoos baan soo wadaysaa meel kalaan doortay sagaalka dhibcood baa taabanaysaa kabixdina hoos baan soo wadaysaa waxay ku dhufanaysaa blogger wuxuu ku gelinaya blogger admin dashkiisa ayuu ku gelinaya marka halkana aad ka maamulaysaa
marka guduhu sidan ku gelinaya marka guduhu sidan ku geliya waxaad imanaysaa barta ku qoran tahay laa iyo hodkaas oo kale garanaysaa waa markaad koodhkii heshid koodhki markaad heshid oo bejkiina aad doonays bejkii markaan markaad ku fatiidna marka soo booqdo blogger-kaygii waa sidan u eegay sidan u eegay halkaas waxaan doonayaa marka inaan halkaas soo geliyo facebook page-kayga saa soo geliyo halkaas kaana soo booqdo marka soo booqdo markan gudaha u galo xagga laga maamulayana waa xaggan u imanaya sidan u imanaya bartan u imanaya marka waxaad imanaysaa halka ku qoratay ilaa iyo codkaasa saa u kala garanayso gasala yaadku kala garanaysid halkaad imanaysaa wuxuu geynaya bartaas marka dhinacaa dhisanka side right one-ka ayaad kala garanaysaa kabacdi waxaa soo qaadanaysaa html koodhka ama javascriptkaasa soo qaadanaysaa halkaasaad ku koobi garanaysaa koodhki kabacdina hal mar baad space qabanaysaa koodhkii labaad baa soo koobi garaysanaysaa hoostiisaasaad ku koobi garanaysaa markaa saa labadii koodhbi u koobi garaysatid iska xidhaysaa goblan kabacdi safe baad oranaysaa markaa saa safe tiraahdid bejkaagii wuu ku xidhmanayaa kabacdina halkaad doontay halkaas raan ma ka dhigay hoos ma soo dejin karay kaa labaad baan dhiganaya saasa usoo jeedisa afarkiista mar noqdo kabacdina waxaan ku oranayaa safe baan oranayaa kabacdina halkaasaad imanaysaa hoki waad refresh karaynaysaa youtube channelkaysa youtube channels jamaaluddiinna waad kusoo biri kartaa halkaas intuu soo kacayo refresh karmi caawa internetka ayra culus halkaas channelka jamaaluddiin t v dadcom waad kusoo biri qofkii la doonaya inuu laay garayo halkaas unbuu ku dhufanaya tusaale ahaan marka qofku jiro xagga kale u joogo sidan u soo baxaya ninka gudahan ku jira ima soo baxaya laagtuun laakin marka hagatan xaggana kaasaad kala garanaysa marka browserka kala furo qof dadka kale marka soo booqdaan siduu noqonayo ayaan halka kugu tusi doonaa marka dadka kale kusoo booqdaan sida noqonayo kabacdin hoos soo degaysa marka hoos soo degaysaan ba halkaad meelahaa soo siinaya soo bagalaya ku dhamaysma u wareegaya marka wareega dhamaysma soo bay markaa saasuu soo noqonaya marka facebook like bu kuoranaya markaa saasuu ku dhufanaya qofkii daawa marka halkaas u eegaya hadduu ka helo halkaasuu like bu ku dhufanaya marka facebookaagii bejkii wuxuu helayaa like buu helayaa fara badan jannankana waad saas loogu xidhaa facebook bejka marka website ku xidhanaysiina waa isku mid html koorka bad isu dhex dhiganaysaa websiteka kalena wordpress websiteka iskumid saasoo kale lagu xidhaa saasu kale lagu xidha isagana hakaasan kusoo gargoynayna isagana sida loogu xidho fadlan waxaad likeraysaa oo subscribe saartaa jamaaluddiin t v youtube channelkiisa cusubaan samaynay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu